waxaan halkan ka jeedinayaa ereygayga ku saabsan soo bixista aan saaka ka soo baxay xabsiga saddex qodob ayaan u qaybinayaa ereygaygan midi waa mahadnaq midina waxa weeye waxay ku saabsan tahay jeelka sidan ku galay bilow laa dhammaad arrimaha jeelka la xidhiidha qodobka uu dambeeyaana waxaa uu ka hadlayaa kitaab aanu ilaahay soo dejin oo nala ku xukumay oo la yidhahdo xeerka ciqaabta guud haddii aan ku bilaabo mahadnaqa allaah baan u mahadnaqayaa ilaaha mahad oo dhana isagu iska leeyahay ayaan u mahadnaqayaa ilaaha khayrka ii qadaray ayaan u mahadnaqayaa ilaaha qadaray inaan jaalka galo ayaan u mahadnaqayaa إلهي <سؤال> هاي إلى ها أوك خير كآه أيا نوم نقيا إلى ها مانتا أي راي أيا نوم نقيا مسلم كي غادي أيا نوم نقيا إلى ها سو أن كبر آخرية إن هاريستو إسجا مهدو لن إسكالا اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك فلك الحمد ولك الشكر لا شريك لك دد كان ما حد نقيو وخا هو هويداي او اننا جوجتا الكا ساي تاغنت هي هويه إلهي خيرك كوغاب المريو جزاك الله عني خيرا الهي خير هيك ابال مريو وقضى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا ilaahay waxa uu yidhi sidoo kale waqul rabi ramhuma kamaa rabayaanii aiira ilaahay waxaan ka bara hooyada inuunaxariisto dembigeeda dhaafo raali ka noqdo aairo waygarabdintagaradigoaddaintaiwaradalaahayrha ku abaalmariyo werwer buu ku haya aigaygu laakiin maantawaa way farxsan tahay waana la joogtaa waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale xaaskayga oo iyaduna in badan soo dhabar adeegtay iyadana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo sidaadii garab istaagtay waxaan u mahadnaqayaa labadaa qof ka dib ehelkayga dhammaantood oo aan kala soc lahayn xigtadayda dhammaantood aan kala soc lahayn oo mid walbaaba kaalinuu ku lahaa munaasabadda ka gayoon mayno haddaan magacyadooda dadka tiriyo laakiin waxa weeye ehelka iyo xigtada garabkayga ahaa ee mahadnaqaygu leh waan u mahadnaqayaa mahadnaqa u dambeeya waxa wey waa mahadnaq guud qof walba meeshuu doono ha joogo kaalintuu doono waxuu doono hay qabto ee mahadnaqaygu leh ee macruufka ii sameeyey waan u mahadnaqayaa ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu arrinkaa ayi qabteen ilaahay khayr inuu ku abaalmariyo waxa weeye inaan ogahayyo inaan ogaynba waan u mahadnaqayaa ka dib waxaan u gudagelayaa xadhigaygii siduu ku bilaabmay intaan laysoo xidhin walaalayaal waxa aan ka hadlayey bilihii ugu dambeeyey intaan lay soo xidhin dhagaraha gaalada iyo dhibta aynugu hayaan iyo inaynu ka digtoonaanno dhagarr walba iyo xumaan walba si kooban haddaan u sheego waxa aan ka shaqaynayey wanaag farista iyo xumaan reebista ilaahayna faray ilaahayna wuxuu yidhi acuudu bilahi min ahayaani rajiim kuntum khayra ummatin khrijat linnaas ta'muruuna biاlmacruufi wa tanhawna can اlmunkar nammaan aynu ku leennahay waa wanaaga aynu farno xumaanta aynu reebno taasoo waajibin ugu ah inaynu xuuhae samayno bilihii ugu dembeeyey arrimaha ka hadlayey ayaa waxaa jaamacadda barwaaqo oo xaflad qabsatay ka hadlay muuse biixi oo shabakadda abaarsa iyoo dugsiga abaarsaba ammaanay oo taageeray waxaanu sheegay in halkaasi lagu hayo wax islaamnimada iyo muslimiinta u dana ayuu sheegay waxay hayd markaa uu hadlay taariikhdu lixiyo tobanka bisha siddeedaad labada kun iyo koob iyo labaatanka aniguna maalin ka dib ayaan hadlay anigoo arrinkaa ka hadlaya madaxweyne wuxuu sheegay inuu booqday oo isagu soo arkay waxaan idhi madaxweyne adigu muddo yaroo kooban ayaad joogtay markaa meeshu waxay u baahan tahay guddi hubisa ayay u baahan tahay sidaasaanidhi waxay u baahan tahay meeshaasi cid yanii muxuuhaayey soo hubisa waxay muxuu haayey qabanayso waxaad ogaan kartid maaha waxaan kaloo aan sheegay markii aan ka jawaabayay arrinkaa in dhaqaalaha ay bixinayaan ee uu ku ammaanay iyaga inay dani naga leeyihiin un baan idhi sababto ah hooye gaalka ilaahay baa sheegay inaanu muslimka dan yani wanaagu wadin anigu waa war lacagtan ay bixinayaan dambaynaga leeyihiin halayska hubiyo oo ubadkeen inay u dhigaya hallahubiyo bes meeshaa ha la hubiyo ha lala socdo ubandi nuxurka weedhaydu saas ayuu ahaa waa nay duubantahay maalin ka dib markii ay taariku taaysaaalyo akii bisha ideedaaddabwaalaysoo y markiiba oo lay soo qabtay waxa weeye eedaa lay jeediyey inta burco layga soo kaxeeye madheero leegeeye kadibna halkan aan ku dambeeyey eedo ayaa lay jeediyey eedahaasi waxay ahayd waxaad ceebaysay dugsiga abaarso waxaad warar been abuura ka faafisay dugsiga abaarso waayahay waxay yidhaahdeen caddaymaanu <mars> ku haynaa caddaymaha ai hayeen waxay keeneen dad ay yidhaahdeen waa waalidiinta dugsiga abaarso oo u taagan inay yihiin marag marg marag iga dhana isla markaana dhibanayaal waalidiinta waxaa lagu sheegay maromarag igadhana iyo dhibanayaal sy isu qabanaysaanlguma garanao qofku dhibano gartay laakiin marag baan kugu noqonaya dhibana kiisuu ka yahay waa lay keenay dadkaas waxaa kaloo lay keenay caddn waaa lagu yidhi muqaalki aad yanii ka jawaabaysay ayaa caddayn ku ah iyo baarhihii waxayga qoreyay baa intaasaa caddayn ku ah aniguna adayntadi baan keenay aniguna caddayntaydiibaan keenay waaya waxaan anigu cadayn aan u keenay aan caddayn ka dhigtay aayadaha qur'aanka kariimka ee ka hadlaya inaanay gaaladu wanaag la doonayn muslimiinta wax khayra oo wanaaga inaana la doonaynbaan ad u eatwaaygu dbu iwanaagina lama rabaan ana waxaaidhi aayadahaasaa cadaynaya inaanay gaaladu wanaagina la rabin oo ay ujeed leyihiin markay mua dugsiya inoo furayaan iyo markaynu ubadkeenna inagoo aan kntaroolin aynu ku sii daynno a كه الله يينا نقال دو تشوتشين لا دقال لا دقال لأن كمسلمين إلا الله يكسرن دين تودا هدي أي كران وحن كاني شيء يا ما كه الله يينا نقال دو تشعلين مسلمين وحكم ذا آي ذا أن كاني محكمة دهور تيدا إيه أن عدين تكدك تي إلهي بمرق لكدك تاية يه الكيسة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم يه إيوه ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا يه إيوه ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم إنتاس سأيان آية هذا سأيان كأنه إيوه يه bd acud billahi min ashaydani arajim wlan tardى canka alyahuudu wla anasaaraa xatى tattabica millatahum waxaan kaloo keenay caddaymaha iyo caddaymo kale waxaan kaloo keenay nin la yidhaahdo kuber anderson kuber oo ku caana yanii falka qowmuluudka inuu sameeyo inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhex daayey oo ardayda lagu soo dhaweeyey munaasabad inta loo qabtay ardaydii mxuha la dhex dhigay oo uu khudbadeeyey oo uu taariikhdooda uga sheekeeyey oo aanidi tuaalasamay wanaagsann muqaaladii baan kusoo banhiga orojetor ayaanu ku soo bandhignay muuqaalo caddaynay ninkaasi inuu meeshaa galay oo ay ahayd inaanu gelin waxaanu soo bandhignay oo aanu cadaymaha maxkamadda keenay gabadrh gudoomiye kaha jaamacadda barwaaqooo ladha joy ciisa gabahaasi waan كني تويتر بانو كاني قرال okay. اي قرتي كنيسد كنيسد دي صدر تاي قرتي او اي لا ده وحن نؤد عينينا توي عيسى او سومال لانو تكتي هولاد دي ميت. بانو كان اي كاسو كنيسد دي مركز اي تري يعني نقماشو قلها او سي خالدن بو قرال كنوغا بحي كان كاني لبدا قرال بوانا كاني وحن نكلو محكمة كاني gabad laydhaa cristina bawden oo ka dhigta jaamacadda barwaaqo oo macalimada oo u ololaysa yni l g bt waliba qaybta tida oo h isxawirida n durag iska diga sawiradeedii iyadoocalim dadka lgbt q da. iyadoo ku xardhan baanu soo bandhignay maadaam anakanaledk waaad ayaanii maxkamadaan arrimaha waxarimaan idin kala hadlaya waa weeye waa waxaanu maxkamadda mxuuhayay aanu geyney intaa iyo in kale ayaanu soo bandhignay maxkamaddii goaanbay soo saartay laba go'aan bay soo saartay waxa weeye markii ay sukaaye eegtay labadayada dhinac waxay tihi waa weeye waxba laguma laha ninkan wax dembiya laguma laha baraa ay soo saartay inaan beri ahay sidoo kale waxay amartay maxkamadu in laysii daayo goaa waxaa weeye in laysii daayo makamaddu amartay aaha lama fulin goobtii aan joogey lama fulin oo lama ii d in laysii daayo ayay ahayd laakiin lama fulin maxaa dhacay anoo katinaaysanba dib lagu celiye jaelk asalku wuxuu ahaa marka shuruudooda loo ego in qofka dee mar m maxkamaddu ay berii ka dhigto inuu baxo laakiin layma sii dayn adugu saddex biloodiyo dheeraad kadib maxkamad labaadoo rafaankaaba lay bilaabay oo ambilba laga aatayangum ada maribiilga taymaamaddiwaay soo aary go'aabay soo aata oaaaasi uxu ahaa in laba sano laygu xukumo iyo sadde milyanoo lacaga haddaa wa cusub oo ka duwan cadaymo cusubna qoladii hore may keenin ngua wuubmada intii horemaaneeg iyaguna wax cusub may keenin laakiin haddana laba sanno ayaa laygu xukumay waxaan biila kama qaadan anugu sababto ah ani waxaan weeye rajo kama qabin cadaalad inaan helo waxaan biila kama qaadan markaa waxaan go'aansaday inaan labada sanno dhammaysto saddexdan milyan ee lay saaran laska bixiyo oo aan muddadaa ku jira jeelka qodobkasaddexaadee walaalayaal mara intaa waaan kaga baaa gayga horto saasu ha sababtaan idinku warramaya wax weye aniga fursad layma siin inaan ku hadlo sababtoo laba <liebe> dhinac baana laku yidhi ayaad is eedaynaysaan ku soo eedeeyey qolada kalena warbaahintay la hadlaysey anoo xidhan oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan ama ay yidhaahdeen waa in la dilo oo waxay doonaanbay saarayeen anigana waa laysoo qabtay layma ogolanwarbaahin waan xidhnantaa markaa maanta ayuu ilaahay ogolaaday inaan hadlo oo sheego yanimxuaha siday waxu dheceen qodobka ugu dambeeye walaalayaal waxaa laygu xukumay kitaab aanu ilaahay soo dejin oo la yidhahdo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta maxkamadda waxaan ka dalbaday garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba waxaan kuudhi kitaabka ilahay igu xukun markaa waxaa laygu xukumay kitaab aanu ilaahay soo dejin o la yhaado xerka ciqaabta keligeyna maaha keligeyna maaha ee waa kitaab yaalla maxkamadda oo dadka lagu xukumo walaalyaa ilaahay wuxuu ina amray inaynu isula xukun tagno kitaabkiisa iyo sunnaha nebi muxammed sala allahu aleyhi wasalam waxaanu inaga reebay inaynu isula xukun tagno waaansoodwuxuu inaga reebay inaynu isula xukun tagno waxaanu soo dejin ilaahay wuxuu yidhi bad audu bilahi min ayaani rajiim ina aنزalnaa ilayka اlkitaaba biاlxaqi litaxkuma bayna الnaasi bima araaka الlahu walaa takun lilkhاa'niina khasima ayaddaas waxay caddaynaysaa sababta uu qur'aank u soo degey wuxuu qur'aanku uu soo degey in aynu isku xukuno aniga aigyga waxaaba igaga dara n kitab laygu may a waa u idika daa baa ilaha soo dei إلهي سيدوك لو حيري بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون حكم كأن إلهي سودة وحويه حكم جاهلية أي آيات المامسة مركا يا إلهي وقح حكم ونكسن دول يقين لي يا إلهي نوقح حكم ونكسن يا إلهي نوقح حير ونكسن يا إلهي نقول شرعي ونعكسن ولا لأ، بين نقول شرعي ونعكسن ومية جوابته استفهام كاستوى استفهام استنكاريا، سدواك لا إله إلا سورة النور إلهي هو بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ويقولون آمنا بالله وبالرسول، وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون آيات أنه حكاها الله يسأل حكم إلهي إلهي وحليه منافقين تيسوا كور وحي أرانيا ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا الله يأي الرسول كي سوان الرمين وانا نؤضي عنه أمر كي سنقاضنا كدبنا وابيته سنيا ويكوه عن سيريا waa koox ka mida muslimiintaoo munaaiiin u gaansaydhaya markay kadiintdhadaa ilamay d uwaasimiiimiooduwaayifadooduwawymarka kitaabaall loogu yeedho way diidaan wxuydi waidaa ducuu ila allaahi warasuulihi liyxkuma baynahum daa fariiq minhu criduun haddii loogu yeedho allyo rasuulkiisa sugu xumo si uu dhexdooda u xukumo waxa weeye way diidayaan way ka jeesanayaan markaa walaalayaal dad islaama ayaynu nahay anigu saaka waxaan soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa madaxda madaxda iyo madaxdhaqameedka iyo culimada iyo shacabka guud ahaan arrinka aan u soo jeedinaya cabdimaali baa xabsi ka soo baxay iskailaawa laakiin cabdimaalig wuxuu idinku baaqayaa war walaalayaal xeerka ciqaabta aynu iska dayno maxkamadaheenna ka qaadno oo aynu ku bedelano xeerka ilaahay soo dejiyey waxaan ku soo gabagabaynayaa anigu qadyadaydu waaalaga dhiga inanu haysano meel isuulis haysano war isuulisma haysano aaa gaarasma haysano ee marka la maxkamadaynayo qofka marka laakamadeyn ayaa laga dhiga in waddadis hayaan anugu waxaan abaa aigaygu xusalau haya waa aanka hadlayoaaa cid walbo xaqa sheegta oo taariikhda soo martay ama waa la dilaa ama waa la xidaaamawaaagrianigaawaaaa idik baidinka dadkiinan halkan jooga iyo cidy dhegaysansawalalayaa waxa weeye nebigu s s wna aray inamankarka suulino yani mid kastaba darajadiisa gacan ha noqoto af ha noqoto qalbiha noto mid ktabaintarakisa ha suuliy waxaan maqlay inuu islaamay asaasihii dugsiga abaarso iyo shabakadda abaarso guud ahaanba jonatorar u islaamay warkaasi jeelku igu soo gaadhay arrinkaa waan soo dhawaynayaa aad iyo aad baan runtii ugu farxay inuu islaamo yoolka aynu leennahay muslimiin waxa weeye inuu qof islaamo lian yahdia allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka

gudahana waa laygu sheegay xabsiga halkanna waxaa weeye waxaan ka sheegaya inaan soo dhoweynayo midna waxa weye waan ku darayaa islaamnimadiisa waxa weeye islaamnimadiisu waa inay dugsigiisa waa inay ka muuqataa shabakadda abaarso waa in laga arkaa maadaama qofkii muslim noqday waa xil laga sheegayey waa inuu wax ka beddelaa sababtoo ah qof muslina muslim baan noqday meeshayduna mxuu hay si kale u shaqaynaysaa ده يستقبل ما يسوه. مركها السجن وحان وشجيعه، ما داموا على الإسلام تي، إسلامني ماذا هذا؟ هل جا أركو شبكة دابارسه؟ دوبسي دابارسه هل جا أركو؟ ايه تام عدبر واقع هل جا أركو؟ دوبسي كعبة هاي يعني إبن هاي بربارته هل جا أركو؟ إنت أسبوع شبكة دابارسه هل جا أركو؟ وحويه ها وشرتها إن يعني محكمة عصوبانية ضد كوجين الكافرين. حبسك دحر رمضان تي ودقيدينه. yani wixii ka dhacay waad ogeydeen weriyaal halkay nala joogana waxa wee waa lagu xidha waynoogu yimaadeen meesha marka waxa weeye arrinkii ayuunbaa mxu y maxaaniga iyo maxaabiis kale nala ku eedeeyey maxkamad baa socotay laba bilood iyo dheeraad maxkamaddii waxawee go'aan bay soo saartay laalinahorng waan ka mi aha dadkii ay erlaalintu

إن ونا قفرنا ما أنت الحق <applause> لا ما إلا لنتو إلهي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعبد ربك حتى ربك حتى يأتيك اليقين إلا أَنْ تتكلمي إيش حق إلهي عابد وح وليس مشرا لكن قيسك وحش عليهن حريته